wasaaradda gaadiidka dowladda hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay shatiga shaqada siisay diyaaradda Juba Airways oo diyaarad cusub keysatay, taasi oo noqonaysa diyaaraddii saddexaad oo ay wasaaradda dowladda hawada siiso shatiga. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dowladda hawada, maareeyaha hay-adda dowladda hawada iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxaa sharaxaad guud laga siiyey nooca iyo qaabka ay diyaaraddani u shaqayn doonto. Ugu horreyn waxaa hadlay maareeyaha guud ee hay-adda dowladda hawada, Mudane Axmed Macalin, wuxuuna sharaxayaa sida loo diiwaangeliyay diyaaradahani. Waxaan isugu imaanay in aan kuusoo bandhigno sida dayuuradaha loo jeegareeyo. Waxaa jira cabashooyin badan oo hay-adda dowladda soo gaarayay oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin dayuuradaha Soomaaliya yaalla, maaragtay amnigooda iyo badqabkooda la iskuma hadlayn karo. Marka dayuurad Soomaaliya ka diiwaan gashan oo taalla oo aan bannaanka u duulin hor muu jirin, hadda ayaan bilownay diiwaangelinta. Laba dayuuradood ayaan hore u diiwaangelinay, tanina waa tii saddexaad. Dhammaantood waxaa loo jeegarayaa mudane wasiir sida aan ku tusinay, oo hadda wareegga aad soo samaysay gudaha iyo dibaddaba. Dayuuraddani waa dayuuraddii saddexaad ee diyaar u ah in ay qaadato taargada Soomaaliya. Insha allahu tacaala shirkado badan ayaa khadka ku soo jira, ilaa 7 dayuuradood oo kale ayaana sugaysa. Marka tani waa tii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Shuruudda nagu xiran oo noo dhiman keliya waa in aan mudane wasiir hangarkii aad dhagax dhigtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgeliyo si dayuuradahu aanay wadamada dibadda uga baahan inay dayactir kusoo sameeyaan. Gabagabadii munaasabadda, wasiirka wasaaradda dowladda hawada Soomaaliya mudane Duraan Axmed Faarax ayaa madasha shatasiinta diyaaradda Juba Airways ka hadlay. Runtii waxaan isleenahay waa guul aad u weyn oo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way u soo hoyatay, gaar ahaan bahda duulimaadyada ama civil aviationka. Sidaan wada ogsoonahay, mushkilooyin badan baa ka jiray dalka oo diyaaradihii ama waddanka ka diiwaan gashanaa burburi ka bacdi inaysan ka dhicin. Sida hadda maqlayseen, waa diyaaraddii saddexaad oo laga diiwaangelinayo dalka, laga diiwaangelinayo. Marka waxaan rabnaa haddii diyaarad kasta oo laga diiwaangelinayo ma aha inay si maxaa la yidhahda laablaab ay ku soo gasho, sida ugu muhiimsan oo rigorous checking loogu sameeyo, checking ama hubin aad u xeel dheer in la ogaado diyaarad kasta oo waddankan laga diiwaangelinayo inay tahay diyaarad u qalanta inay duusho oo ay dad qaado oo adduunka iyo meel kastoo adduunka midan markay tagto aysan ku dhacaynin imtixaanaadka ama checking ama hubinta la marsiinayo inaysan ku dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga mahadcelinaynaa dadka khubarada iyo aqoonyahanada kala duwan, injineerada qaybaha kala duwan oo maantay hawshan na tusay sida looga sameeyo diyaarad kasta, sida loo hubiyo oo loo mariyo ama checkinka la mariyo markastoo la rabo in laga diiwaangeliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabahaan isleenahay dowladnimadu way ballaarinaysaa inuu aerobaarkan ama uu yeesho wax kasta oo muhiim u ah inuu noqdo aerobaar caalami ah. Hadday noqon lahayd qaabka iyo siduu u dhisan yahay iyo samayskiisa, hadday noqon lahayd badqabka dadka passengeriska xamuulka ama diyaaradaha hadday noqoto. Marka qaybtan waa qayb uga mid ah muhiim oo ka mid ah hawshaas. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, raadiyaha iyo telefishinka dalsan, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier